kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay fatahaado laga cabsi qabo inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah dhulka soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaan dood soomaaliya oo digniin ka soo saartay roobab la filayo in dhowaan ay ka da-aan qaybo ka mid ah dhulka soomaalida sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan duufaan iyo roobab culus oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah deegaanada puntland barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhibaato ee dadka aan lixaadkoodu dhammeyn ee muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan xilligan lasoo gudboonaaday barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xilli maanta lagu dabaaldegaya 3 December oo ku beegan maalinta naafada sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka puntland ayaa xilligan waxa uu xoogga saarayaa in la adeegsado jikooyinka gaaska cuntada lagu kariyo islamarkaana la badbaadiyo dhirta barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ay ka hadlaysa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan magaalada muqdisho oo laga daafuray masraxa lagu soo bandhigayo hal abuurka dhallinyarada iyo maalka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa munaasabad arrintaasi madaxdii halkaa ka hadashay oo khudbooyin kala duwan ka jeediyey sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa intay ku guda jirno wixii kusoo kordho qodobada iyo qodobo kale haddii ay ku dhaafaan waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv ee u diyaar garoobaa barnaamijka waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay si hordhaca barnaamijkeenna aad ku daawanayseenba dowladda soomaaliya ayaa waxay hadda ay ka digaysaa duufaano la filayo inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah soomaaliya war qoraala oo kasoo baxay dowladda soomaaliya ayaa digniintan lagu sheegay dowladda soomaaliya ayaa mar kale digniin culus kasoo saartay fatahaado hor leh oo ku dhufta qaybo ka mid ah dalka soomaaliya qoraal kasoo baxay wasaaradda warfinta xukuumadda soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda soomaaliya ee xilligan ay ka digayso in fatahaado hor leh ay ka dhacaan soomaaliya iyadoo laga cabsi qabo in ay da-aan roobab xoog leh maalmaha soo aadan sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in dowladda soomaaliya ay heegan buuxa gelisay aadaha u qaabilsan gurmadka degdega ah iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee ka dhalan kara roobabka la filayo in dhowaan ka da-aan ayaa laga baaqdin qabaa inay sababaan roobabkaasi la filayo inay ka da-aan qaybo ka mid ah dhulka soomaalida gaar ahaan waxaa laga baaqdin qabaa meelaha inta badan ay horey uga da-een roobabka ee fatahaaduhu ay sababeen sida gobollada labada shabeelle hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolka gedo gobollada baay iyo bakoolna iyadana waa laga cabsi qabaa iyo qaybo kale oo ka mid ah dhulka soomaalidu waagaakeen daawadayaal arrimihii duufaanta ayaan ku guda jirnaa iyo roobabka la filayo inay ka da-aan qaybo ka mid ah soomaaliya oo dowlad soomaaliya ay ka digteen dhinaca kalan ah wararka aan ka helayno deegaanada xeebaha bari ee soomaaliya ayaa waxaa laga
سقبا إن دوفان علوس إن كلفتان قيبا كميدا ديغانا دا بودلان دوفان مغا إذا لغو شيغي أمبالي أو سيدتا روبب علوس أيا لفليا إن كلفتو رولكا أكو تيسان حيبا هابدوين تهندية يكنفورتا وغويغا بري أي سوماليا واربحنا أي قرين قار كميدا واربحين تا كفالو تا عميلادا أيا وحا يشيغي إن دوفان تان أي كسو بلابان يسو جسيرة دا مدى قسكر oo ku taala badweynta Hindiya idona kadibna ku soo fideysa ilaa xeebaha bari ee Soomaaliya roobabka xoogga ayaa lagu wadaa inay gaaraan qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland sida Garoowe Galkacyo Boosaaso waxaan arintan ay ka dhacaysaa 4 ilaa 5 bisha December wasiirku xageenka wasaaradda gargaarka Soomaaliya Abdirashid Maxamuud Hassan oo ah masuulki ugu horeeyay arintan ka hadlay ayaa ku baaqay in la helo wacyigelin warbaahineed oo looga digay dadka ku nool deegaanadaas isla markaana loo baahan yahay in loo diyaar garoobo waga ka hadda wadiya wali waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle sida warkeena iyo barnaamijada inaa ku daawanaysan ba magaalada Muqdisho waxaa laga dhahfuray masrax lagu soo bandhigayo hal abuurka iyo maskaxmaalka munaasabadan lagu dhahfuray masraxa hal abuurka ayaa waxa ka qayb galay wasiirro xilibaan oo ka tirsan labada gole ee aqalka sare golaha shacabka maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka agaasimaha guud ee wasaaradda rafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale wasiirka rafinta xukuumadda Soomaaliya mudane maxamed abdi xayir maareeye wasiirka maaliyadda dr abdirahmaan ducale beeli ayaa si wada jira xariga uga jiray masraxan furankaasi oo wixii hadda ka dambeeya lagu qaban doono doodaha iyo in bulshada lagu soo bandhigo xogaha dowladda iyo horumarka ay ku talaabsanayso ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda rafinta xukuumadda Soomaaliya mudane maarey oo hadalka ka jeediyay madashaasi ayaa sheegay in masraxa furan lagu soo bandhigi doono wax ka badan oo bulshada Soomaaliyeed wax tar u leh inyihiin wax laga weydiin doono hal hal bay u imaan doonaan xildhibaanada cadaaladda waxbay ii sheegayeen barnaamij magac leh oo ay ku dhaweed xildhibaan maxaad qabatay hal xildhibaan baa u furan halkan inuu yimaado oo shacabkiisa kala hadlo oo sheego su'aalo la weydiiyo xildhibaan aan wuxuu u taagan yahay wuxuu dalka u qabtay uu sheego waxaa ka dhici doona doodaha cilmiyeedka waxaa ka dhici doona waxaanu keeni doonaa professionals kala duwan ee Soomaalidu baatay sabada oo kale hadda khabiiriin badda aan keeni doonaa oo dadka Soomaaliyeed ka dhaadhicin doona muhiimadda badoodu ugu fadhido iyo sida ay u leeyihiin oo la rabo inuu la ogaado waxaanu keeni doonaa arrimaha bulshada dad kala hadla halkan oo waxyaalaha dhaqanada la doonayo Soomaaliya laga bedelo ay ka mid tahay qabyaaladu dad khabiiriin ku ah ayaa halkan imaan doona dood ku geli doona dadka su'aalahoodu u furan yihiin masraxa wuxuu u furan yahay si jirta wadajir waxa ugu qaban doona doodo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda waa u furan yahay marka halka waxay noqon doontaa meel wax badan oo markii hore aan noo saamaxayn ama duruufta hotel inaan tagno maanta oo dhan hotel tagno space fiican weyno environmentiga aan ku sugannahay quruxda badan weyno ayay halkan u furantahay habeen iyo maalin wiigiiba ugu yaraan laba xafladood oo waaweyn baa ka dhici doonta hobolada qaranka aan ku soo dhawaynaynaa midday lahaayeen xagee wax ku sheegnaa hadda waxaad haysataan meesha wax ku sheegaysiin habeen iyo maalin waa idiin furan yahay caawa wada joogtaan laakiin habeenada soo socda waad booking garaysanaysaa kooxdii buugi garaysata doonaysa halkan riwaayad inay ka dhigto halkan wax ka sheegto halkan ummadda ka wacdido maamul buu leeyahay masraxan furan waa weydiisanaysaan waa imaanaysiin annakay wasiiraduna wayda dhegaysanayna waa imaan doonaa insha allahu tacaala abwaan bayle oo heeso badan siiya kooxaha ay hoob hadda inuu haysto meel wax badan ku soo bandhigo marka sharaf bay ii tahay caawa inaan furo masraxan furan oo u furan qof kasta oo waxgala oo Soomaaliya oo wanaagsan oo doonaya dalkiisa inuu dadkiisa wax u sheego dadkiisa inuu wax baro dadkiisa wax dhibaayo oo kala qaybsanaan iyo u keenaya inay faan inuu ka saaro hoboladuna fan ahaan iyo riwaayad ahaan bay ku cabbiraan waa idiin furan yahay aad iyo aad bay mudane wasiir farxad iigu tahay
kelmadda ayaan ku siinayaa maadaama aad ila furtay oo kugu sharfay inaad ila furto qiimaha uu halkan leeyahay waxaan u mahadcelinayaa wakaaladda dhismaha Soomaaliya qaranka Soomaaliyeed I don't know wakaaladda hadal magaca khalday I think is okay Bashir ayaa dhisay halkan oo hay'adiisa dhistay marka sharaftaas uu leeyahay iska wuxuu qabsan ku dhisnay isxiqaan baan ku dhisnay laakiin waxaa farsamo ahaan dhisay engineer Shino oo ah engineer madax banaan oo sharaf lahaa oo isaguna volunteer nagula shaqeeyay iyo Bashir hay'adiisa ayaa dhisay adigana kugu amaanaynaa aad u mahadsan tahay taani waxaa loo doortay maadaama nin activist ah yahay inuu dalkaan oo dhan dhiso dib u dhiso marka I hope halkana inuu noo dhisi doono meeshaana wax baan ka samayn doonaa marka midna wax soo dhawow kan waxaan filaynaa inaad fankaagiina ku soo bandhigto wasaaraddaaduna noqoto maadaama runtii aan aaminsanayn wax badan qabatay inaad wasaaradaha buugi garaysta dalka nidaamkiisa maaliyadda meelo badan laga amaanay halka uu marayo meesha uu socoto sidaad dhaqaalaha dalka u midaysay ugu guuleysatay in shaqaalaha dawladdu iyo inta u shaqeysa dawladdu dhammi inay helaan mushaar joogta oo aanu ka goynin ciidamada doorkii dhowaa loo kordhiyey halka uu ku furantay madaxa wasiir soo dhow sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ka oo bogaadiyay dahfurka masraxa lagu soo bandhigayo hal abuurka dhalinyarada iyo afmaalka Soomaaliyeeda sareeyay guud xildhibaanada iyo marti sharafta halka joogta iyo fanaaniinta halkan iga dambeysa iyo ciidamada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii wax badan ku dari maayo wasiirka oo nin aftaama ayaa wax walba soo koobay oo sheegay anu simple waxaan oranayaa waxa weeye meeshan masraxan aadka u quruxda badan leh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalin walba magaalada Muqdisho kusoo kordhiya ayuu ka mid yahay maalin walba meel baa la furaya halkan masraxani wuxuu inoo suuragelinayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale ah u qurux badan oo dadku isugu yimaadaan oo dadku ku sheekaystaan oo ra'yi iyo aral isku wadaarsan dadku wax isku sheegaan dhinaca socod iyo gooni isku boos ayaa naftay noo keenay in la wada hadlo bay tani fududeynaysaa in xikmad halkan la keenay fududeynaysaa in fanaaniinta iyo dadka wax garadka halkan isugu yimaadaan bay fududeynaysaa marka runtii wasiir waan kugu soo dhaweynayaa sida fiican ee aad meeshan noogu diyaarisay waa ka qayb geli doonaa hadaan nahay wasaaradda maaliyadda waa ka qayb geli doonaa dhismaha waa kaala qayb geli doonaa horey nooga wada hadalay wixii kale aan qaban karnana ama shakhsi ha noqoto ama dee wasaaradahaba ha noqote diyaar waxaan u nahay wixii la dhisay dalka dhismihiisa sida wasaaradaha kale inaan qayb ka qaadano meesha nagaga soo hagaagsan inaan anaguna ka galo ayaa diyaar u nahay waa soo dhaweynaa fikraddan waa fikrad aad u wanaagsan hadda kadib waxaan filaynaa in si aad sheegtay tiyaatarkiina national tiyaatarkii noo furmo ee weynaa dhawaan inoo furmo marka maalin walba dalka waxba ku soo biiraya waxaan ilaahay ka filayaa inaan hore u socono saa u socono waana dunida soo gaadhna meelo badan oo maanta adduunyada soo gaadhnay baa jira oo aan kala mid nahay oo ay ka mid tahay maaliyadda dhinaceeda iyo waxyaalaha aan ka shaqeynayno deen cabiska arrimahaas waxaan filayaa waxa weeye sida aan u socono anigu waxay la tahay laba sano saddex sano dabadeed inaan adduunka soo gaarayno socodkeenu waa yacni waxyaalo badan baynu qaban karaynaa oo aynaan markii hore aynaan u soo jeedin qaban karaynaa hadday ka muuqataa magaalada Muqdisho iyo meelaha kale soo qaadu leedahay aad iyo aad baad salaamantahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle iminka diyaana eegno magaalada Buuraburde ee gobolka Hiiraan khasaare dhimasho ka dhashay rasaas ciidamada AMISOM ay ku fureen dad dibadbaxay ka dhigaya degmadaasi Buuraburde inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay laba ruux kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas ciidamada AMISOM ay ku fureen dad dibadbaxayaal ka dhigaya degmada Buuraburde ee gobolka Hiiraan ciidamada Jabuuti qaybta howlgalka midooda Afrika AMISOM ayaa waxay sheegeen in rasaastaas ay ku fureen dad dibadbaxayaalasi weyna ugu soo dhawaadeen salig ay degan yihiin degmada kuwa oo dhagxaan iyo walxaha kale tuurayay xeryaha ciidamadana ay degan yihiin ku tuuraya islamarkaana sheegay in hal qof oo ku sugnaa halka uu waxyeelo ka soo gaadhay sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada Jabuuti xaalad kacsan oo ayaa laga dareemayaa degmada waxaana banaanbaxyaashu ay xireen wadooyinka waaweyn ee degmada iyadoona dhammaanba ay xiran yihiin goobihii ganacsi
dadka ku dhaqan degmadaas ayaa si weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle oo ay ku eedeeyeen iskorakeen bulshada dhexdeeda waxa ayna diidan yihiin qorshe wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle uu ku tegi lahaa degmadaasi. Maamulka Hirshabeelle ilaa weli kama uusan hadlin xaaladda degmada iyo dibadbaxyada khasaaraha sababay iyo eedeymaha loo soo jeediyey intaba. iminkana Puntland maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya la adeegsan doono jikooyinka gaaska isla markaana la badbaadinayo dhirta. Maamulka Puntland ayaa xoogga saaraya in la adeegsado jikooyinka gaaska cunno karinta loo adeegsado si loo yareeyo kharashka qoysaska kaga baxa adeegsiga dhuxusha. Jikooyinka gaaska oo deegaanka ku wanaagsan ayaa adeegsigiisa kusoo kordhaya Puntland iyadoona 4850 gaas cunno karin ah ee qeybiyeen maamulka Puntland oo kaashanaya hay-adda UNDP iyadoona qalabkaasi loo qeybiyey qoysas iyo ganacsato ku nool Boosaaso, Garoowe, Qardho, Gaalkacyo, Badhan, Doongorayo iyo Burtinle. Sidoo kale ganacsada yaryar ayaa loo qeybiyey 2,500 xabo oo jikooyinka gaaska si ay qiimaha hoos uga jibiyaan bulshada deegaanadooda. Jikooyinka gaaska ayaa isticmaalka xadidi kara dhuxusha waxayna baajinayaan lacago badan oo dhuxusha ku bixi lahayd. Wasaaradda deegaanka Puntland oo kaashanayso mashruuca qaramada midoobay UNDP ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo ku saabsan sidii loo heli lahaa tamar aan ahayn dhuxusha si loo dhowro deegaanka. Agaasimaha wasaaradda deegaanka Puntland Cabdirasaaq Cilmi Nuur ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu bilaabayo sanadkii hore ujeedkiisuna yahay in la yareeyo jarista dhirta ee loo adeegsado dhuxul ahaan. Wagaakeen daawadayaal, qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka Diirada Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicaasi Cali Guuleed. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.